halkan waa galka wararka waxaad ku soo dhawaataa warar warbixino iyo dhacdooyin waxyaabaha aanu falanqeyn ku samayn doonno barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu alwine raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo hortegaya maalinta berita ah golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan ku soo gudbin doonno hadduu alwine raalli uu ka noqdo sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal somalilan oo joojisay ama is-horistaag ku samaysay dhismaha xarunta baarlamaanka ee puntland qaybtiisii labaad ee badhan la qorsheeyay in laga dhiso sidee ayay wax u dhaceen xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu alwine raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal maxkamadda sare ee dalka cumaan waxay bari yeeshay wasiir kale hore musuq maasuq loogu eedeeyey oo xilku ka qaaday rooble ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya waxaanu halkan ku soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno soo dhawaada qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa galka wararka waxaa ku bilaabi doonaa oo aanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa daawadayaal saaxiibayaal ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre ayaa berita ku wajahan inuu hortago hadalna ka jeediyo golaha baarlamaanka guddida golaha shacabka ayaa maanta xildhibaanada u diray fariin qoraaleed lagu sheegayo in maalinta berita uu jiro kulan ajendiisu yahay codsi ka yimid barre qoraalkaasi ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kulanka beri oo isniin ah uu ka qabsoomi doono xarunta golaha shacabka ee villa hargeysa markay saacaddu dul taagan tahay saddexda subaxnimo sida aynu ogaanay ra-iisul wasaare barre ayaa codsanaya in 10 maalmood oo dheeraada la siiyo oo uu ku soo dhiso golihiisa wasiirada maadaama maalinta berita ay ku eg tahay 30 maalmood oo ahaa muddada uu haystay inuu golo wasiire ku soo dhiso kulanka golaha shacabka ee beri ayaa sidoo kale imaanaya xilli ay kulan wadajira yeesheen xasan sheekh aadan madoobe iyo barre kaasi oo diiradda lagu saaray dhismaha xukuumad cusub ilowreed ku dhowdhow kulankaasi ayaa inoo sheegaya in madaxdu ay isla meel dhigeen in ra-iisul wasaare barre uu codsado 10 maalmood oo dheeraad ah muddada uu codsaday wuxuu ra-iisul wasaaruhu sii wadayaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad taya leh waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku la qaateen xamse qoraal waa qorshihiisa muddo dheeraysiga ah inkastoo aysan dastuuri ahayn in muddo 30 cishaa lagu dhiso xukuumadda haddana waa sunno siyaasadeed oo ay soomaalidu leedahay waxayna maalmahaasi ra-iisul wasaaraha u bilowdaan markii la ansixiyo waana dhaqan soo jiray ilaa iyo xornimadii soomaaliya waa hagaag waxaanu eegi doonaa markan somalilan oo hor istaagtay dhismaha xarunta labaad ee baarlamaanka puntland ee badhan somalilan ayaa is-horistaag ku samaysa dhismaha xarun labaad oo baarlamaanka puntland uu ka soconaya magaalada badhan ee sanag dhismaha xarunta baarlamaanka puntland ee badhan ayaa waxaa dhagax dhigay bishii novembar ee sanadkii 2018 waxaana maalgeliyay hay-adda UNDP guddoomiyaha baarlamaanka puntland cabdirashiid yuusuf jibriil oo maalmo ka hor ka hadlay kulanka baarlamaanka uu hortegay wasiir qorsheynta puntland ayaa sheegay in xaruntaasi dhismaheedu uu amray joojinta xafiiska hay-adda UNDP ee hargeysa wasiirka qorsheynta puntland jamaal carab ayaa xusay inaysan wasaaraddu arrintaasi waxba kala socon ayna hadda ku samayn doonaan dabagal maadaama ay wasaaraddu u xilsaaran tahay jihinta siyaasadda qorsheynta deegaanka iyo isla xisaabtanka iyo meeleynta deegaha danayaasha walwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xukuumadda somalilan ay ku amartay hay-adaha UNDP joojinta dhismaha xarunta labaad ee baarlamaanka puntland ee badhan taasi oo sababtay in hay-addu joojiso dhaqaalihii ay ku bixinayso dhismahaasi sida markaasi lagu yiri war markaasi uu baahiyey guddoomiyeho ama wasiirku maxkamadda sare ee cumaanna waxa ay beri yeeshay wasiir kol hore musuq maasuqu xilka looga qaaday maxkamadda sare ee dalka cumaan ayaa laashay xukun lagu riday dad lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhoofinta dhuxusha soomaaliya xiriirna la leh al-shabaab bilo ka hor maxkamadda hoose ee dalka cumaan ayaa riday xukunkan kadib markii 3 nin oo markab watay lagu eedeeyey dembi ah inay wadeen dhuxul si sharci daraa looga soo dhoofiyey soomaaliya
maxkamadda sare ee cumaan ayaa sidoo kale caddeysay in wasiirkii hore arrimaha dibadda soomaaliya cabdisaciid muuse cali uusan jirin wax caddeynayay in markabka la qaatay ama la qabtay laga helay ogolaanshiyaha wasaaraddiisa wasiirka ayaa bishii may ee sanadkan shaqada looga joojiyey kadib markii xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare roble oo dana shaqsiyadeed ka doonayey wasiirka ay soo amreen roble iyagoo ku eedeeyey inuu fasaxay markab si sharci darro dhuxul uga dhoofiyey soomaaliya oo lagu qabtay cumaan ra-iisul wasaare roble oo xafiiska joogay ayaa hanti dhowraha iyo hay-adaha amniga faray inay baaris ku sameeyaan falka lagu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda una gudbiyey hay-adaha garsoorka ee dalka waxa uu qorshuhu ahaa in mudane cabdisaciid la sumcad dilo isla markaana la baabi'iyo sharaftiisa siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed oo ugu dambeyn noqotay been lasoo dhadhoobo ayay leeyihiin xubnahaasi si kasta oo xaaladda noqoto wasiirkan ayaa kol sii horreysa lagu eedeeyey arrimo la xiriira dhacdooyinkaasi iyo in markaasi uu qeyb uu ka ahaa qorshayaal la riixay oo ahaa in uu markaasi isagu ka dambeeyey xogaha la xiriira dhoofinta dhuxusha oo uu markaasi qeyb ka lahaa sida uu markaasi sheegay axmed madoobe oo ahaa amaba ah madaxweynaha jubbaland ayaa ah ninka sida weyn loogu eedeeyo kaalintaasi dad badan ayaan isweydiinaya siday u suurgal u noqon karto inuu hirgelo amarka kaasoo baxay maamulka jubbaland ee lagu joojinayo jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha maamulka madoobe oo muddo aad u fara badan fadhiya kismaayo ayaa si xooggan uga macaashay jarista dhirta deegaanada jubbaland waxaana loo iibgeeyaa dalalka dariska iyo kuwa carabta dekedda kismaayo tobankii sane ugu dambeysay waxaa si joogta ugu sharaacinayay doonyo iyo maraakiib lagu raray dhuxul waxayna ahayd isha dhaqaale ee maamul uu hogaamiyey axmed madoobe ee bariga dhexe iyo dalalkaasi loo dhoofiyo kuwaasoo inta badan la sheegay in loo isticmaalo in lagu isticmaalo shiishada oo la dhuuqo si markaasi dhuxusha la saarto looga sameeyo waxaa arrin aanan qarsooneyn ah in axmed madoobe uu leeyahay koox gaar ah oo qaabilsan jarista dhirta kadibna shida waxaana dhuxusha loogu markaasi loo raraa ama loogu xiray la geeyey dekedda kismaayo halkaasoo ay ka qaadaan doonyo iyo maraakiib waddamada dariska u iibgeeyey ayuu markaasi yidhi mid ka mid ahay xubni aanu la hadalnay ee xogogaalka ah gobolka jubbada hoose oo uu hadda maamulka jubbaland fadhiyo waxaa si ba-an u saameeyey jarista dhirta taasi oo deegaanka ka dhigtay meel lama degaan ah waana arrin ka mid ah waxyaabaha dib u dhigaya roobabka kala duwan ee dalkaasi markaasi ama dalka uu heli jiray ee ka di'i jiray sida ay markaasi leeyihiin dadka iyagoo arrimaha si dhiraandhiriya si kasta oo ay xaaladda noqoto waa hagaag daawadayaal madaxweynuhuna waxa uu markaasi socdaal uu ku gaaray dalkaasi masar ee qaahira madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud oo qaar ka mid a dalalka xiriirka soo jireenka la wadaaga dalkeenna ku maraya socdaal ku saleysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa ayaa u ambabaxay dalkaasi masar ee carbeed jamhuuriyadda carbeed madaxweyne ayaana dhiiggiisa dalka masar cabdilfatax al siisi oo uu martikaad rasmi ah ka helay la yeelan doonaa wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda masar iyo horumarinta waxbarashada dalka madaxweyne ayaa horay safar ugu tagay dalka imaaraadka carabta turkiga eritreya kenya iyo jabuuti waxaana madaxweyne xaas sheekh maxamuud uu wanaajinayaa xiriirka uu la leeyahay dalalka gobolka iyo weliba kuwa caalamka siyaasadda soomaaliya ayaa aada u wareegtay sagaashan digrii dadka sida ay leeyihiin hore farmaajo ayaa cilaaqaad la lahaa etoobiya isagoo cadowtooyo ka dhigtay masar laakiin xasan sheekh ayaa markan la sheegayaa socdaalkiisan inuu aada uga caroonayo abey axmed oo la wariyey in kol sii horreysay uu markaasi dhaqdhaqaaqa madaxweynuhu uusan u riyaaqin iyo inuu soo dhoweysto masar siyaasaddii soomaaliya ee sannadihii dhowaa ay arkayeenna ay markaasi meesha ka baxda ayaa la sheegayaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa markaasi la sheegaya inuu wado qorshe uusan dal gooni ah saaxiib ama cadowtooyo gooni ah uusan kaga dhiganaynin sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda dhiraandhiriya aadkan u taxliiliya halkan waa galka wararka waxaan idinkaga tegaynaa oon idin dhaafaynaa sida ayo ammaano alla fadlan nagu biira idinkoo ka mid noqonaya saaxiibada inagu xiran wararka warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata halkan daawade waad ku maadsan tahay la socoshada barnaamijkan adigoo markaasi sheer garanaya la garanaya qeybta hoosena araahdaadii waxay kula tahay inagu dhaafaya daawade nabadgelyo.